kulanti waxaanu wanaagsan qiyaarta nagada oo taajanaalada ee iska xogaa iyo soo kalta sumada filmada si wada jir ah labadaani channel hadaan oo kale waxa idin ku soo gudbina wararka ugu dambeeya maanta la qoraarmaha koonfurta ee Bollywoodka ee la xiriira xanta jilayaasha filmada soo baxay qorshooyinka filmada tiyaatarada saaran ku goos-goosada ee heesa laga soo bandhigay iyo waxyaabaha asnana la bixiyay si weyn leeyihiin waa la wadaagay kartiin daawadaashina ku taxan barta tusmada filmada iyo soo kala barta kale ee iska xogaa meel baa joogtaan hawada waxa idin kale lahay maalin wanaagsan warbixintan ay waxaan ku bilaabi doonaa maxaa ka jira warar sheegaya in kansar laga helay jilaaga reer koonfur ee jiran jeefi ayaa dhawaan waxa uu ka war helay wararka xanta ee sheegaya in laga helay cudurka kansarka taageerayaashiisa qaybta koonfurta ayaa xidigaani waxa ahayn kuwa arrintaasi ka walwalsanaa iyagoo soo kala wararkaasi iyo soo kala wararkaasi una naqdeen ugu dambeyn mid uu xidigan uu ka hadlay arrimaha la xiriira in laga helay kansarka asaatee wuxuu naqday mid wararkaas idil beeniyey ee la xiriira inuu kansar oo laga helay jiran jeefi ayaa waxa uu sheegay in uu weli aan laga helin cudurka kansarka wuxuun intaasi raaciyay in si isdaba jooga oo xilli walba uu iskaga baaro cudurkaasi wuxuuna uu sheegay in arrintaasi ka caawisay in aan laga helin cudurada iyo astaamaha lagu yaqaan in laga helay cudurka kansarka jilaagar jiran jeefi ayaa twitterkiisa waxa uu ku soo qoray inuu ka war helay arrimaha la xiriira in xidigaani laga sheegay kansar wuxuuna uu arrintaasi kala cadeeyey isagoo sheegay in aan laga helin cudurka kansarka wuxuuna ku soo qoray luqadda teleguga taas oo ingiriis ahaan loo turjumay waxay ahayd in maalin ka hor aan ka hadlay usheego arrinta la xiriirta in ay soo kordhayso arrimaha la xiriira kansarka taas oo sheegay in aan caleemo saara ay u sheegay xarunta kansarka ee qaybta hindiya waxaan uu sheegay kansarka inuu yahay mid laga hortegi doono haddii xilli walba oo la iska tijaabi ayuu sheegay cudurka wuxuntaasi sii raaciyay xidigan reer telegu in uu had iyo jeer uu yahay mid iska qaada tijaabada kronoskobiga asoo intaasi sii raaciyay in taageerayaashiisa ay yihiin kuwa arrintaasi u beeninaya inuu cudurkaasi laga helay wuxuu keliya u sheegay in keliya aan dhahayo in aan sameeyo xilli walba tijaabo taas oo sidoo kalena aan ka hortegi karo in kansar laga helo wuxuu sheegay in qof walba ay u baahan tahay in uu xilli walba ee xaaladeeda caafimaad la socoto si ay kaga taxadarto cudurkan ayuu sheegay anaga shaqada markaan fiirin jiran jeefi ayaa waxaa lagu arki doonaa filmka Bola Shankar kaasoo director ka yahay Meher Ramesh filmkaas ayaa wuxuu yahay film action iyo madadaala kaasoo lagu wado in uu noqdo mid ay kala soo muuqday atirshooyinka Tamanna Bhatia ee Karsi Suresh Karsi Suresh ayaa doorkeedu wuxuu yahay walaalkeeda ka yar ee xijiga jiran jeefi halka Tamanna Bhatia ay jecel shaashada ee ku wada midoobi doonaan dhinaca kale abdidahay waxaa kusoo baxay filmka Kartik Aryan ee sokol ka yar adfaan ay ku midoobeen ee Sajay Prem Chikasa waxaa soo dhamaaneysa ay sheegay sugitaanka dheer ee la xiriira goosgooska filmka ee Sajid Nidwala iyo sidoo kalena Mah Bikjar ee Sajay Prem Chikasa kuwaasoo lagu wada in goosgooska Bertol la soo fasaxo iyadoo filmkaasi kala hor loo ogaaday waxyaabaha filmkan ku saabsan yahay xeermaha jacaylka iyo sidoo kale muusikalka waxaana goosgooskiisa la arkay iyo heesa nasiibse inay ahaayeen kuwa dadka kusoo wada jeediyeen in aad kaga helaan iyagoona sidoo kale maantana laga soo saaray kaarti kale filmkaasi cusub ka hor intaan la soo fasaxin goosgooska filmkaasi kaartida ayaa waxay ka dhigaysa in kaarti ayaan isagoo ka yaraad faanayiin kuwa isku soo baxaya waxay sidoo kale yihiin kuwa wada shaqeyn doona kadib filmka Bulbalanyatu ee sanadaana kasoo gudubnay 2022 la daawaday filmkana waxaa shaqeynuu ballanqaadi doona inuu noqon doono film dhammaystiran arrimaha heesaha kaas oo sidoo kale ku saabsan film jacayl waxaana yihiin kuwa hogaaminka in kaarti aren isagoo kale ka yaraad faani kaartida ayaa markaas waxaa laga arki karay maanta laga soo bandhigay isfahamka taariikhiga ee labadani lamaane ka dhexeeya sidire barnaamijki ka saay wuxuu yahay mid ay naqaneysa wada shaqeyn dhaxmarta NGE iyo sidoo kale shabakada Mah Bikjar taas oo Sajid Nidwala iyo sidoo kale Shireen Mahati ay yihiin kuwa ku mudan filmkan filmkan ayaa director waxaa ka Samir Fidwani kaasoo ku guuleystay National Award waxaana filmkan uu yahay film la wada sugayo sidii barnaamijkii ka saay waxaa lagu wadaa tiyaatarada la saaro 29-ka Juun ee bisan aan ku gudujirnay 2023 wuxuu yahay film la wada sugayo iyadoo qof walba rabta inay ogaato filmkan iyo sida uu wacdara uu ka dhigi karo filmka ayaa labadan wuxuu yahay mid xiiso leh iyagoo filmkooda ugu dambeeya ay naqdeen kuwa wada guuleysteen waaga daawad ugu dambeyn ayaa waxaan isleegi doonaa filmka tiyaatarada saaran ee Zara Batke kaas imaanintiis kuwaad oo shalay sabdee lacag oo filmkan u la yimaaday
زرهات که زره باش که ای وحی فیلم لعقف فی عن سمی مالن تیسا کلبات ای سبت ده تاس او سوحر لعقار سلح دبع طلبات نشن کرور تاسو دولهانو دیگن تا بقول تمسدد کن تضاب بقول ای سغاش نشن دولار کم رایکن که فیلم کن ای مالن تیس لعودو حک دیگن تا این فیلم کن او لعقی سا ای تهای مد و دگار ایسا لابی ای تبان کرور تاسو دولهانو دیگن تا لعو بقول تمنی کو کن بقول کوی سگاشن ای دلار کم رایکن که فیلم که ایام مالن تی سلامت کور که او حسین صدام بقول کی با تاس او دیگه فیلم کنه یه فیلم اوفی عن تاس او فیلم که عویسه این او نقد کر فیلم مان تو احدانه و عذر سمعی مان ده مشق دل انت بنا لگ ودن سنایو فیلم کسب دم مال نعکان و حون نقد می دستن کور که سمعی کنتن شن این لای لحدم بقول کی با تاس او فیلم کان مان تو احدانه کنتن بقول کی با این او لگیاب این او نقد فیلم کور که سمعی فیلم کان عیو حکو عیه قیبها جیبی رجستانی ام بی تاسو فیلم کسی لعقه فی عن که کنه هذا فیلم کان زر هات که زر بچ که هجامی که این سر علی قانی است که رفیقی کوش این نسلی که دنا لعقه ها مالن تی سکواد و جمعه و تئاتر دو کار فیلم که حوالی ماده شنده بعد باتن شنکرور شل و سبد فیلم که حوالی ماده لحده بعد باتن شنکرور تاسو دور هنگ ولی انتبه قول تمسدد کن تضاب بقول سلاش نشن دلار کم رایکن که فیلم کسی دو جدول لبی توان کرور آن دیفا تاسو ولی انتا لوا بقول تمی کو کن بقول کو سلاشن این دلار کم رایکن که inta aan ku soo koobnay daawada muqaalada iyo warbixinada maanta aan ku qadarinayno wararka ugu dambeeya ee kuwada wixii saabadan ee laga qoraarmaa koonfurta ee Bollywoodka qosoo asalan waxaan ku wixii saabadan oo la wadaagay karteen daawadaashan ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee la isku xogaa haddii warbixinada ka shalay inuu saara soo kale saaxiibtiina wadaaga oo tuma sintina alaabsad muqaalada oo daawatan aan u dhirigelisan hadii abdeedada kale xiisa leh soo qoran alaab shaqadan waxa tahay inaan ila la wadaagno این کنار وقت ماشین تنها لباسات مخالفان و دعوتان آنود ایرگلیسان کنکس حیعنا سیداسیو نبود گلیو.